عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada channelkeena Ihsaan. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka yara sheekeyno dagaalka ka socda aqalka cad una dhaxeeya madaxweynaha Mareykanka iyo shirkadda Twitter. Haddaynu ka sheekeyno dagaalka bilowgiisa, waxa uu ka bilaabmay si caadada u ah madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu qoraa maalin kasta ama saacad kastaba post buu soo dhigaa Twitterkiisa. Dabeedna wuxuu doonay inuu ka sheekeeyo qaabka ay doorashadu u dhici lahayd. Dabeedna waxa uu yidhi boostada ay dadku soo dhigayaan waraaqaha doorashadu ammaan maaha. Shirkaddii Twitter-kuna way ka soo jawaabtay. Waxay kaga jawaabtay maqaalkiisa hoostiisa ayay ku qortay inuu qoraalku madaxweynuhu qoray aanu sax ahayn. Dabeedna haddaad qoraalka sii geshid waxaad arkaysaa maqaalo fara badan oo laga qoray haddii lagu codeeyo boostada inay dhici karto doorasho. Shirkadduna waxay ku sifaysay macluumaadka madaxweynaha macluumaad been ah. Dabeedna uu ka xanaaqay madaxweynaha Mareykanku isaguna xorriyadda dadka shakhsiga ah ee meel kaga dhacay ama ku dhaleecay madaxweynaha Mareykanku. Aqalka cad ee laga taliyo waddanka Mareykanka isaguna waxa uu iclaamiyay in laga soo saarayo qaanuun xorriyadda dadka ilaalinaya. Madaxweynaha Donald Trump isagu wuxuu doonayaa inuu shirkadaha ku dhaahdo iduu xaq uma lihid inaad sheegtaan run iyo been. Dadku waxay qorayaan, dadku ha qoraan waxay doonaan, hana soo dhigaan waxay doonaan, mana masixi kartaan waxay dadku soo dhigaan. Hadday masaxaan qoraalkaaga ama ay hoos kaga soo qoraan beenaala tahay, waxa uu saamaxayaa qaanuunku saxeexay madaxweynaha Mareykanku inay dadku maxkamad la kori karaan shirkadda. Ninka madaxda ka ah shirkadda Twitter isaguna wuu jawaabay madaxweynaha. Maqaalo fara badan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi aniga ka mas'uula waxa ay khalad sameeyaan shaqaalahaygu ayaan la canaanan shaqaalahayga. Marka uu saxeexayay qaanuunkii, su'aalihii ay weydiinayeen saxafiyiinta waxaa ka mid ahaa su'aal uu weydiiyey nin saxafi ah. Waxa uu ku yidhi madaxweyne ma ku fikiraysaa inaad xidho shirkadda Twitter gebigeedaba? Madaxweyne wuxuu yidhi haa, waan ku fikirayaa waanaan xidhi doonaa. Waxay weydiiyeen qaabku u xidhi doono. Waxa uu yidhi waa arrimo sharciga ku saabsan, waxaan la tashan doonaa looyarkayga. Haddii si qaanuuni ah u xidhi karaan ay igu raacaan maxkamaduhuna waan xidhayaa ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanku. Su'aal kale uu weydiiyey nin wariyaana waxay ahayd madaxweyne intaad xidhaysid shirkadda Twitter adumaad xidhid xisaabkaaga ama page-kaaga aad ku leedahay maad xidhid Twitter-ka. Dabeedna madaxweyne wuxuu ugu jawaabay idinku haddana beenta faafinayn mar kasta beri horaan iska xidhi lahaaba. Haddana wuxuu soo dhigay madaxweynaha Trump maqaal uu kaga hadlayo mudaharaad ka dhacaya magaalada Minnesota. Dabeedna maqaalkiisa haddaad geshid maqaalka uu soo dhigay madaxweynuhu waxba kuma qori kartid, mana sheegayn kartid, like-na ma saari kartid, waayo waxaa lagu eedeeyey inuu cunfiga ka shaqeynayo dadka dhexdooda. Twitter waxay ku sameynayaan madaxweynaha isagoo kaliya kuma sameeyaan dadkoo dhan bay ku sameynayaan, waxaana ilaalinayaan qaanuunkooda iyaga u degsan. Laakiin waxaa la yaab noqotay inay sidaa ku sameeyaan madaxweynaha Mareykanka